بسم الله الرحمن الرحيم. أتيت الجمعة ملحوين بك الكواد وملحوين يدو بحق المن مركا ميل وكتلو أو ميل كاي مداهنة واحد ليس معه واتاي أي مركا أن هذا godin labo caawa ku sugan yahay ma godin labo maalmaha soo socda joogi doona masa deegaano kale u booqan doona waxaan filayaa booqashadaas u caawa galmin ku jiro godin labo in ay ku xidhi doonto booqasho uu ku tagi doono xaruntii hore ku meel gaarka ahayd cadaad waa tahay maanta dhuusamare buu iskaga soo ambabaxay maxay tahay sababta ku kaliftaa mar haddii dowlad iyo maamul urdan ah qaabka marka hore uu ku samaysmaahina uu inta badan uu daldalo la iska yeelanayo wax lala yaabo ma aha in khilaaf yimaado laakiin waxaa wax lala yaabo noqonaya in khilaafka yimid la xanan waayo oo la maarayn waayo adduunka meel aan dibku khilaafku ka dhacay ma leh laakiin waxaa lagu kala sarreeyaahi waa hadba sida loo maamulo arrinta iyada ah xoogaga khilaafkana waxaan ilaahay ka rajaynayaa in ay si dhaqsiya badan arrintaas iyadiihi ay meesheedii hore iyo meel ka fiicanba ay ugu laaban doonto dadaallo badan baa socda marka anigu hadda asbaabtaan leenahay muwaafaqada iyo arrinka aqbalkiisana allah iska leh madaxweyne xaaf iyo xukuumaddiisa khilaafku caawa ugu hormaahan toddobaadkan ugu hormaahan muddo laba sanaabay khilaaf bartanka kaga jirtaa marka ma khilaafkii cadaado ka waday mid la mid baha dhuusamareeb ka soo waday maanta cadaado wax ka waday khilaaf ma ahay cadaado waxaa ka waday sharcigii awal u degsanaa oo dastuurka ku qornaayo ahaa intaan inay cadaado kusii meel gaar ahaato maalintii dhuusamareeb la heli karana laga soo guuraya cadaado oo loo soo guuraya dhuusamareeb marka khilaaf kama soo heliyo gartay sideed iyo toban bilood waqti dhan uu cadaado ka maqan yahay madaxweyne xaaf oo uusan lug soo dhigin marka muxuu yahay qorshihiisa hadda sideesa u suuragalaysaa sideesa u suurogelaysaa muddo 18 bilood kadiba inuu yimaado dadkii cadaado oo in badan ka cabanayay wax ka tabanayay loogu qanci karaa horta marka ugu horeysa waa inaynan halmaamin cidda lala hadlayo ama wax laga joonayahi waa hogaanka gartay bulshadu waxbay tabatay gartay waxaas ama xaq bay u leedahay ama xaq uma leh mar haddii ay iyadu u garatay marka in uu khalad yahay hogaanka waxaa waajib ku ah inay ku laabtaan tagaan ay markaas yacni ka raali geliyaan dadka wixii ay tabanayeen dowladnimadiina halkaa iyo maamulkii laga yegleelo xildhibaan adoo mahadsan xaaf iyo xukuumaddiisa saaxiib dhow baa la tahay waxaa la leeyahay ma qancin karaan dhinaca maamulka bulshada shalay reer cadaaday isku dhaceen maanta reer dhuusamareeb ay isku dhaceen sidee xal ku noqonayaa marka horta marka qofku uu mas-uuliyad qaado culays aada u ballaaran baa ku imaanaya marka labaad wadciga ama marxaladaha hadda dalku uu marayo